degmada dawladda gumeelgaarka ee Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM ayaa dagaalo ay la galeen kooxaha ka soo horjeeda dawladda kula wareegay fariisimo cusub oo ay hore u haysteen kooxahaasi kuwaas oo ay ka mid yihiin isbitaalkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xeer Ruush iyo goobo kale oo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir abaan duulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdikariin Yuusuf dhagabadan oo warbaahinta kula hadlay aagga hore ee dagaalka ayaa si kooban uga hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalka isagoo dhanka kale ugu baaqay dhalinyarada ay adeegsanayaan kooxaha ka soo horjeeda in ay ka soo tagaan si loo badbaadiyo ay yeelaysanayaan inay xanibyo badan qodeen dufaysyo badanna qodeen sidaas daraaddeed xanibyadoodii iyo dufaysyadoodii ugu horreeyay وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك een qasaaruhu waa ku dhacay dalka dadka waa ku dhacay waxa soo sheegayna kooxaha cidiya jaadidka kuwa la jooga waxaanu leenahay ummada Soomaaliyeed dibkay ku hayaan kuwa kalena waxaanu leenahay oo aanu u sheegayna dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaqliga ay ka cadeen waxaanu leenahay ka soo baxa kana soo noqda waxaan laydinku baabiinayaa waa dalkiinnii iyo diintiinnii dhanka kale mid ka mid a ganacsatada magaalada muqdisho oo aan kula kulannay goobtiisa ganacsi ayaa inooga warramay dareenkiisa ku aadan dagaalada iyo cidda uu aaminsan yahay in ay leedahay mas-uuliyadda khasaaraha ka dhasha dagaalada iyo madaafiicda la isweydaarsanayo fiirada waa ku soo dhacday suuqa dhowr meelood uga soo dhacday waana kulli dad suuqleyd oo xidhintay waxna ku dhaawacmay mid suuqa qudaarta ku soo dhacay oo ku qarxay meeshaas marka waxa dhowr qof ku dhaawacmay dhinacyaha isku tuuriyeen ee bayu maaha dhinac uu ku yimaaday waxa dagaalaya dadka dagaalaya inay naga joojiyaan u baahan dagaalada waa ugu dhibaatooyaa dadaa ku dhimanaya maalinta baa ku dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay yeelanayay wejiyo kale marka loo eego kuwii hore waxaana soo kordhayay khasaaraha maalin kasta ka dhasha dagaaladaas iyadoo ay isbitaalada magaalada muqdisho buux dhaafiyeen dhaawacyo fara badan mahad maxamed shaah universal tv muqdisho